xildhibaan xasan shahar oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda hargeysa ayaa jawaab ka bixiyey eedeymo uu dhowaan u soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ucid. annagu waxaanu doorashada u gallay ee aanu kuraasida u doonanay waxay ahayd in nala dhaliilo dhaliisha taxaqa waanu qaadanaynaa, laakiin ninkana dhaliilaya horta mana dhaama annaga. ninka wax dhaliilayow adigu ma dhaantaa. nin aan weligii 30 sannadood ee Soomaaliland jirtay aan wenday wan yeer keliya aan bixinin ardiyad gurigiisa ka bixinin, muxuu anigagu dhaliili? dadka sacab la tubay iyo dadkoo laga qusliya maaha arrin siyaasadna noqon mayso. waxqabadkuna maaha mid isagu jeebada ku sitay. dadka indhaha caafimaadka qaba way arkayeen Hargeysa. waxaanu ku soo kordhinay iyo waxay Hargeysa ahaan jirtay iyo waxaa noo dhiman intuba way muuqanayaan. wixii dhiman ma diidayna dhaliisheeda, laakiin waxa weeyaan awooddeenna dhaqaale ayaa saamixi weyda. wixii ay dowladdu hoose qaban kari weydo waa waxay awooddeenna dhaqaale ay saamixi weyda weeyaan. waddada airbootka wuxuu galaa dee xaafadiisa waddadaasu soo maraa, taasoo keliya tusaale ugu filan. laakiin waxa iyo wax ka weyn boona laga filayay. run ahaantii dhaliisha ay taallo inaynu waanu qaadanayna ma diidayno isagu, laakiin dhaliisha inta uu leeyahay ma qaadanaya. 25 sannadood bay noo furnaayeen axsaabtu. 20-kaas sannadood bay guddoomiyuhu ahaa. wuxuu cid ku canaanaya xilkiisu ma dhammaada miyaa? ma soo taagnaanayaan weligii isagu? aniga ima dhaafta miyaa? jeebadaa lagu sidanaya xusbigii miyaa? dee saasi suuragal maa. sidoo kale xildhibaanka ayaa shaaca ka qaaday in dhowaan ay ballaarin iyo weliba dhismo ku samayn doonaan waddooyinka bartamaha caasimadda Hargeysa. waxa weeyaan horta sanadka bilowgiisi baynu ku jirnaa. haddii ilaahay yidhaahdo dhoontoonka Hargeysa bilicdu waxay ka bilaabantaa magaalada Bartankeeda, waxaad arki doontaa inaan soo bandhigi doonaa bilahan 1-aad iyo 2-aad carakaawadii suuqa Bartankeeda way ku bilaabantay. waddooyinka isjara ee bari iyo waqooyi iyo galbeed iyo u kala baxa bari iyo koonfur iyo waqooyi, 9-ka waddo ee Bartanka magaalada dhexdiisa ku yaala, 9-ka waddaba waanu samaynaynaa. waa sanadkan inoo qorshaysan yihin waddooyin fara badan oo kale oo iyaguna xaafadaha u kala gudba iyo qaar kale oo aan ugu talagalnay inay fududeeyaan gaadiidka ku wada dhacaya waddooyinka waaweyn oo isaguna sanadkan aanu samaynaynaa way jiraan. ma fadhino annagu inaan wax badan waddanka kaga tagno oo histeriga noo gala ee ujeeddadeedu tahay. golihii inagu horreeyey waxbay qabteen, annaguna waxaanu qaban doonaa waa wax muuqan doonaa. annagu caasimadii baan joognaa. berbera tartan nagama dhexeeyo, berbera tartan nagama dhexeeyo. Hargeysa waa 8 degmo, berberna waa 1 degmaa. marka miisaankii qarankani la halkan u joogaa. Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.